waxaan halkan usoo fadhiistay inaan taasi u digo markii uu ka geeriyooday Ali Jibril ee magaalada Edmonton oo gobolka Canada oo meydkiisa laga helay gaari dhexdiisa laba beri ka hor. Ali Jibril waxaa la waayay December horaanteedii iyadoo uu la yaabanaa sababtuu ku maqnaa waxay ahayd nin arrin aad dadka uga fajabisay si aan la garanaynin loo waayay. Markaas oo dadkii maadaama aan meel lagu sheego iyo sabab lagu sheego aan la garanaynin abuurtay in maaragtay isweydiin iyo maxaa la yidhahdaa kutirikuteen ay abuurantay. ninkaas oo taana loo because isagoo kale ma ahayn nin dhalinyaro ah iyo lagu joogsanaa waxyaala maaragtay dembiye leh ama maaragtay xusuusiyiinta la ahaa dad jangisa nin weyn oo train oo reer leh maaragtay shaqaysto. marka waxa taasoo dhibta keentay aakhirka ninka waxay taleefankiisa iyo gaarigiisa meesha yaalla accountkiisiina wax dhaqdhaqaaqa laguma arag. waxaa laakiin markii dowladdii la weydiiyena maadaama annagu hore aan uga baranay inaysan wax ahamiyada aysan siinin dhimashada dadkeena weliba dadka Soomaalida oo loo arkayeen dad madow ah oo muslim horena ay ka sheegayeen arrintaas waxay keentay inaysan kala jeclayn hal eray uu yiraahdo dowladda dadka ku leeyahay waxaa non criminal buu ku maqan. non criminal waxay la mid tahay waa tiwaago hore ay jireen is known to the police waa signal loo tuurayo dadka iyagu waxaa laga yaabaa dareen inay ka muujiyaan arrintan la yiraahdo inaad markaas kuma kana maran criminal waxa uu yimid ninkaasu wax dambi ah oo wax tuhana ah in dambi laga galay ma jirto isagaa iska maqan camal macano. arrintani runtii aniga lama yaabin laakiin sababtoo ah qiimeyn dadweynaha ka timid ma jiro. dadku ma dareensana dhibta ay ku jiraan iyo khatarta ay leedahay arrimaha noocaan oo kale markay dhacaan haddaan laga hortagin la tago. haddaad fiiriso Maraykanka arrintooda waa ujeedaa in la dilay waddankoo dhan geliyay maxaa keenay waxay barteen in haddaysan hal qofka yarka aysan arrintiisa ka dhiibiyin inaan wax ka dhiibiyi jirin oo si sahal loo dili doono dadkooda kale iyagoo wax dambi aan ku jirin inuu magaaladaas ka maray. haddaba arrintaanu inta ay leedahayna wax kaloo aad ila yaab badan waxa weeyaan oo dadka kale weydiin maxaa wax looga qaban waayey dowladdii oo kharash badan ku bixisay inay kala daadiso laaluushna siisa iyo dad horjoogayaal oo iyaguusan dareerta ugu shaqeeyay dowladda oo maaragtay markii hadda ninkan la waayay dad baa la sheegay intay yimaadeen bay waxay yiraahdeen yaana waxba la soo muuqayaan sameeyeen halaga warqado booliiska oo waliba waxa la leeyahay dadkan qayl anigu aan ugu horeeyo oo kale inaan arrintan loo xisaarin nin magaalada iska marayo loo xisaar oo aan garanayno sida arrintaanu maxaa la yiraahdaa khibrada aanu lahayn. marka arrintan waxay soo laalaabanaysaa oo u joognaa in maalin walba mid annaga naga mida ay maxaa la yiraahdaa sidaan iyo si ka xun maaragtay loo waayay waxaa ka mas-uula dadkaas sidaa ka mas-uula samaysan iyo shacabka ka mas'uula waa waxa ka dhacay meesha la yiraahdo Laascaanood oo intaasoo boqol qof iyo gaalkacyaba intaasoo boqol qof inta lagu laayay deeraddeeda u hadlay aakhirkiina ilaa dadkii keenay soo awaanin mas'uul ay soo xisaaray waxaan ka qaban. haddaba waddankan mid waddanana hadda awood ku leenahay male dadka joogaana dad yar mooyaane intooda badan waa wax maxay aqoon u leh arrintan iyo hoggaamiyayaal iyo dowladda kharashkeedii aan la dhigaraynayno mas'uuliyad. haddaba waxaan horta taasoo jiraya qoyska waxaan si u sheegaya oo dadka rabeyna la wadaado arrintan waa arrin ma arrin maalintii ugu horreysay oo Soomaaliya la dilay ay arrintan u bilaabatay waana arrintii afartii dibi maanta ima culankii madoobay waxaa maalinta dibiga cad intay baan aniga. haddaba waxaan ku leeyahay aqli xumadu ilaahay ha naga saaro
diidnimada iyo darxumadana haysata ilaahay ha naga saaro. dadkana waa ducaynaynaa. qofkii maalin walbana intaan meel istaagna community waxba kama qabanayaan, community waxbay rabaan ka qaban, laakiin dadkii wax loo qaban lahay aan lahaynin, iyo dadka iyagu kaba soo horjeeda dadkii loo qabo, labadaa qolaa taagan. marka anigu taasaan rabay inaan sameeyo. xilligan iyo xilliyada soo socota waxaan jecelahay dad isu xilqaamo. hadda badanoo hadda waxaa ogsoon baa jira arrintaanu inay u baahan tahay inaan wax ka qabano, oo annaga nagu xiran tahay dowladda iyo kuma xiran way fantamulayn. marka arrintaas damqashada annaga isiisay inaan ka damqado anigoo aysan jirinin dadka soomaalinimo iyo muslimnimadaas aan kaga dhiibiyo mooyaane wax relationship gaar ah aan lalahaa aysan jirin. haddana dadka ugu horeeyo anigoo isoo weerari doono waa dad iyagu u arka dadka ugu sheekeynayo o dhahaya maadaama qabiil laysu xijino dadka, ninkaan wuxuu arrintan u interest garaynayaa waxa weeyaan arrintiina la oran jiray lacag buu nagu qaataa ama lacag buu interest garaynaya. somay fahmin. haddaba ninkii rijaal maxaa la yidhahdaa ninkii xajaab bin yuusufa markuu ninka inta qabtay wadaadka yidhi xukunkayga wax ka sheeg, xukunkaaga waxay dadka reer ciraaq waa dad aad u xun xumaantoodii baa inta la arooriyaba ilaahay adiga kaa sameeyey, sababto hadday dad fiican yihiin ilaahay xukunka kuuguma dhiibin. marka tiiyoo kalaan haysato annagii baa waxaan dhaqankeenii baa xun oo waxaanu ka fogaanay ilaahay aaminkii is-aaminkeenii baanu ka fogaanay, diinteeni baan ka fogaanay. marka ilaahay waxa weeyaan annagii baa marka waxaan isu horseennay dullinimo. dulli baan haysa, waxaan waa dulli. ilaahay baan ka baryanaa in dulligan maaragtay dadkay xaq la tuso oo dullinimadan na haysata ilaahay naga dulqaado. waxa weeye gaaladan wax ka dheer jilicsan ma jiro. anigay weydii anaa noolaa waqti badan, laakiin inta waxay naga haysaa horjoogo xuno oo sindareerta dowlad kharashkii qasa iyo dadweyne aad dhaqankooda iyo niyadoodu aad u xuntahay oo munaafaqanimada aan weli ka korin. ninka soomaaliga inta ku yimaado oo kula laafka ku qasabnimo faataga oo xamanaya ama alla tahay. marka arrintani waa idintay hal jabay reerkiisa waa tacsiinaya. wuxuu ahaa reerkiisa dhaqan ilmihii hadda waxa weeyaan waa agoon. cid isu xilqaamisa maana waxa weeyaan bayla hadda halkaas ka bilaabanaysa. ay hob dadkii iyagu maaragtay hoosaasinayay dadkii wax ka qaban lahaa arrintaan oo markii horeba arrintaan ka samayn lahaa inay maanta aysan dayicinin ilmihiisa agoonta oo qabiilkaa markii hore ku samaynayay maaragtay ku baasaynaye iyadoo laleeyahay dadkaan qaylinayaan ka dhowraynaayo annagaa booliiska la samayna. waxay arrintaasi xusuusisaa baashaan la yidhahda jibisada markay neefka qabsato wayada isku duuduubta oo maaragtay merjisa. dad baa waxay u qaateen haddii la isu dibciyo baashaan haddii marka uu neefku intuu firfir leeyahay way haynaysaa way isku dayaysaa inay aad uma jirto. marka uu joojiyo waxay signal ahaan u diraysaa neefkaas inuu dhintay, markaasay bilaabaysaa inay dhaqo. haddaba waxaad ogaataa waddankan aanu joogno Canada iyo Alberta imika haddaad intaa yartaan firfir leenahay baysan sugaynin maalinta ay naga waayaan dhaqdhaqaaq iyo qaylo ay naga waayaan dabkana saaraya. waxaan ugu horeeyo dabkana la saaraya dad horjoogayaala oo iyagu lacagtooda qaadanaya iyo dad nala sheeganaya diinta iyo dad kale nala wadaaga, nin Lebanese iyo nin maxaa la yiraahdaa Afrikaan way gantaman oo dantoodu ay tahay maaragtay maxaan ka yeelayaa maxaa igu jira camal. anigu minna waxa weeyaan maaragtay kama haybaysanayo inaan noloshayda iyo dadkii u dagaalamo. anoo dagaalamayana nafta iga dhacaysa, laakiin darxumada dadka haysata baan aad uga dhacaysa. ninkaas waa dhintay aljabi waa dhintay ilaahay qabriga gacanka qadara baa laga gaadaa moogi, laakiin waxaan ilaahay uga baryayaa in ilaahay dembigiisa dhaafo, qabriga u waasiyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, janno firdowsa ka waraabiyo, reerkiisii iyo xaaskiisii iyo ehelkiisiina
إلهي وحخير بدل ما إلهي وخير بدل ليش بعرفني إلهي رحمة بي ورجع لكن ضدك أي دي بيساوي ضدك النور نكاس قفطاس وكل لكم منها ولكم لكن ضدك أي ولي قهرتي لمدادير dhibaatada iyo waa inaad nool haddaba waxaan rajo ka qabaa ilaahna ka baryaa in dadkaas maaragtay ay fahmaan dantooda ayna iska qabtaan dadka hordoogayaasha iyaga dantooda aan ka sheekeynayno dadka taageeraan dadka iyagu u dhaqdhaqaaqaayo oo maaragtay u socda haddaba intaynu mar labaad wada kulmi doono والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you.